wariyad markan wuxoogaa si daba galay dad fara badan oo ay is yaqaaneen iyo macluumaad badan aan ururiyay waxaan soo ogaaday ninkaasi inaanu sharciyad ku lahayn dalka marka hore inuu sharci suga ahaa sharciyina la soo diiday markan oo kale gaalada waxay yiraahdaan markay waxba fahmi waayaan oh my god what's going on in here erey ay kaasa ayaa hadda ay ku dhawaaqaan adiga ayaa lagaa sugayaa caddaynteeda maxaa yeelay ereygaad odhanaysid amba qodobkaad ka hadlaysid inaad qodobaysid ood midmidoo dul istaagtid oo dadka aad ka shaki saartid oo waxa weeyaan aad deeqsisid ayaa lagaaga baahan yahay xaqiiqda caaway taabsiinaya wariyaha t v waxa uu yidhi sharci baa laga qaaday waa beenti weyn wariyaa idin soo diray ya waa laydin soo diray haddaad u socotaan war waxay mashruucan ballaadhan ee dhan walba u firay war ilmaadee reyaalmaad iga qayb gelisaan oo wariyadaa tv mashruuc socdo noqday uba inoo ogolyahaynaan wax ku cunna e ma mashruuca naga qayb gelisaan maxaad looga qabaysaan salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu waa salaamidihaati bakhaar sharaftale meel kasoo daafaa dunida kaga noshee kusoo dhawaada muuqaal cusubaa dadka cusubta kanaalkeena bli subscribe saar haddii aad horun loo joogtayna adi aad baad ugu mahadsan tahay waa tahay inta somalilan dariska ee calanka harsata iyo in allaali inta jecelba waxaan idin leeyahay laagtee sheertu ya waa hiile muuqaalkeena markuu sidaa idiinsoo gaadhaba inaga fogeeya oo meel fog ku laala oo sheertae lagt ku qabta sidoo kale bejkana inoo booqda oo idinku idin sugaya bilaa calaykum isna lagiyo followga inaga soo saara haddaan inta halkaan kagaga soo gudbo gobgoba dhashay qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka rool leh markan oo kale gaaladu waxay yidhaahdaan markay waxba fahmi waayaan oh my god what's going on in here ereya caynkaasa ayaa hadda ay ku dhawaaqaan maanta waxaanu dul istaagi doonaa qodob u baahan inaynu dib eegis ku samayno oo ah maalimaaba waxaad ka warqabteen in xaaladda wariidaad iyo arrintiisu ay media haysatay oo qas fara badan ay ka abuurtay xaaladda haddabana weji kale yeelatay wejiga kale yeelatay muxuu yahay xalay tole waxaan dhegaystay waraysi laga qaaday wariidaad oo uu ka qaaday horyaal t v waraysigaas waxyaabaad fara badan baa iga soo baxay horta su'aalo badan oo la weydiiyey qaarkood wuu ka gaabsanayay waa tahay ninka waxaa lagu magacaabaa haaji basar magacaas baa lagu magacaaba waa nin somalilandar ah kanaalkiisa le somalilan baa laga difaacaa laakiin waxa ku leeyahay haajow warkaad soo wadid iyo webiga iyo maawey kaasaanu kaa sugaynaaye wariyaad markan waxoogaa sii daba galay dad fara badan oo ay is yaqaaneen iyo macluumaad badan aan ururiyey waxaan soo ogaaday ninkaasi inaanu sharciyad ku lahayn dalka marka hore inuu sharci suga ahaa sharcigiina la soo diiday waa tahay arrinka uu ka dhawaajiyey si wanaagsan ayaad wada maqlayseen arrinta aan idiin sheegayay ee media dhex wareegaysay haddana 24 hourskii ugu dambeeyey waa tan muxuu yidhi markaan u koob galay aan xoga badan aan waxa weeya baaritaan ku sameeyey iyo macluumaad badan oo layla wadaagayba waxaa soo ogaaday inaanu wariidaad waddanka uu ku nool yahay wax sharciyaa haba yaraatay aanu ku lahayn oo sharci sugu ahaa oo sharcigii laga soo diiday adiga ayaa lagaa sugayaa caddaynteeda maxaa yeelay ereyga aad odhanaysid amba qodobkaad ka hadlaysid inaad qodobaysid ood midmidoo dul istaagtid oo dadka aad ka shaki saartid oo waxa weeyaan aad deeqsisid ayaa lagaaga baahan yahay laakiinse waan iska hadlayaa ee idhegaysta wax macno ah oo horta soo kordhaysaa ma jirto anigu labada nin midna hiil uma yihi labada ninba waa laba nin oo ilmaadeeradaya oo walaaladaya oo ila dhashay balse in aan arrimaha qaar ee waxa weeyaan dee aan soo dhex galaan faragelin ku sameeyo oo waxa weeyaan in ay wax xumi ka dhashaan anigoo diidan aan taa ficilkaa aan sameeya waa mid aan ku qasbanahay waa mid aan ku qasbanahay waa tahay bal intaan haddaba haddana wax kale u sii gudagelin muxuu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata sweden waxaan ka soo ururiyey xoga fara badan dad badan oo halkaa degan baan la xidhiidhay waxaanay ii sheegeen sharciga sweden haddii la helo inaan si fudud lagu waayi karin markiisa hore inaan si fudud lagu helin hadduu xataa qofku dalka dembi ka galo in lagu maxakabadayo hase ahaatee aan sharciga lagala noqon dad fara badan oo sweden degan baa sidaa isku raacay hay haddii dad sweden jooga in la waraystaa ay wax tarayso ama macno weyn ay ku fadhiday soo kordhinayso walaashay waa ku nool welibana war idaad ninka lagu magacaabo haaskiisa ay saaxiibay isku dhow ay yihiin hadda soo maydaan garan warkeegii
انت سو دغيستي او سو مقلي انت لا سو قرتي مدلا ما سو فريسن ني وين بار هاي اغلقا وانا كتلابسه تاعك انا كتلابسه معها وار اذا هدي نقطنا بينال ما خاطيكو سو فوغيا واكا وانين ان مر والبوض حريرنو وانين ان سكور هينو وانين ان صاحبا يعني ادو لاكسن اه ان نهي ان الله مسل على محمد لكن أنا أتحدث سوى رستي سرعة أوكالي هل كان إن هذا الرما سوى فريسن أغلق أياك تلاب سنعي أنا قاعد باري تان سنعي أنا قاعد نور با أكو غالي هذا سوى باد فهمي سوى لأكسن هذا سوى باد فهمي وريدا تي في مركة نصان الله دي ما تماها وريدا نين بلشدا رير سوى مال لان بين انتالي وشيه كرا سوى أوب تعايلك يم حبادا يا كرامد يا ولاك يا وحياني وحويا اللي قرب تاقي يشعب رير سوى مال لان نين ما أنت أتشن رادسة، نين ما أنت فيوس رادسة، وأنت فيوس وعي أتشن مدة، الدوه بقى كقابتر فيوس كهلو رادين هنا، نيو ماها أنا جاي أديك قارب كلام بدل ما هو كفيوس بدين رجس مال لان ما كله رادو، أنتو دوكو بدل سيف حري، وحاي كده جيستن، سومالي بقى نفرو حقو ما ماله ما ماله هو ما ماله وين، ميلا بدل بتواح ساي ثابان سا، نيك أتكبا عليك تلوس كبيس على إيجا، نيك أي دقي سنة يان، يا مسكح ديسة. يا غونتيسا يا غرات كيسا اي رسو مالان ايجن تاس امريكا كلفتين دغيستان ونقدنين اكتودا سعاد وي كله شختر مدس كما دغيستو شيخ مصطفى مدس كما دغيستو يا نين وال هادو هلكا سو استاغي شختر هادو هلكا سو استاغو ك بوقل كيو بوقل دغيسنيو اي لا مقليا وا شختر سو مد فاهمين مركا قف وين وي يعني نكاس انيغا فكر هانتيدا ومدانا دا فكر كوغا وحي ويهي عنيقو عروشو دو كمتشرو قلبي قول ميهي تايدانا إنا إلارا عاقصب ماهي نوال بابا ساقا قران ساقا كسو جوابيو كومنتيقا كسو حضرين دوال هاتي اللهي اغو دلائمو نوحي لنقا نهوون إن أيو قدوغا سقب قبصدا مر ميديا ساحيب كوي هنا اسواتان مر رأي اسكا عايان ايو يوسف لقا ديال لكن نوح ديو غير سمال لان هاي تا لينوغا مبارن ماانتا إن أيو نوغو سكودقنانا وحما عنوين inno soo kordhin mise xaqiiqda marka laga hadlo inay inagu iska daba rakaabina bax macnaheedu weyn inuu guma fadhido leeyin guma la aqoon maanta waa waxa ina si kala furfuraya ayna si kala daadinay arimaha caynkaasina arimaha caynkaasi waa waxa ina si kala daadinay ina si kala furfuraya hadda soo maad fahmin hadii wax ku cuntami waayay uu jiro waxay ahayd ina si gaar ah isaga ugu la hadashin hadii marka halka ay ka soo bixi weydo sidii aad rabtay iyo walaalkii aad waday inaad bulshada hor keentid oo dbayaan sidba ah لكن سدد با سو ورايستي اي قفل با قف ورايسانيا انت واخا ويا ان ميديا كو جير لفت كوغا اريتاس مقلي بقول قف قفل بس ودو قف او نو بقولان كون او قف رسو مالانا كون نو مثل با مد ورايسانيا سومات غير سومالين محمد مركي نو نهاي اي واخا كلو دن لغا ايمادنا هدي ارينتا ان انت رونتا اه كاغا شيغو بقول كيبا كوتو كلو بيرانا او كو هاينايا اركا وينو نقانا خبر با هلكن دغال كو كشاي شو قف بيت شي ما قورنيا دو لو قفتي labadi wakar u sheegay saddex kala waa raacinaya soo mad fahmin marka waxa qurux badan in aad aqriga ka talaabsatid mar walba oo aad adigu si hoose intaad wax walba ugu kuurgashid macluumaad aad ururisid aad iska baandhaysid deetana intaad meel kale hadaba aad ula dhaqaaqdid shakhsiga ay khusaysay aad ula tagtid ood kula noqotid oo hadduu qaldan yahayna aad ku tiraahdid uu been sheegayo warnaad waa lagaaga waruuyo waa lagaaga waxa weeyaa sal wanaagsan yahay sidan kuguma dhugeen haddaba waa tahay ayuu ka sii soconno keligii ma ahay rag kala badan ayaa soo hadlayo arrintan sida uu isagu u dhigayaan meel mariyay iyaguna ku raacsan oo la meel mariyay xaqiiqda caawi taabsinaya anigu social media been kuma joogo wariyaha TV waxa uu yiri sharci baa laga qaaday waa beenti wey wax jira male abtigay ninka awdeg ah anoo sharaf u hayo aan ku xadgudbayn waxa laga qaaday oo sharciya ma jirto waa tahay ninkaasi erey buu ka dhawaajiyay wuxuu la abtigay waa si wanaagsan abtiga ha ahaado amba yaabsan ahaan wax qodob ah oo muhiim ah oo adiga ninka horaba aan idiga haya ma jirto walaaladay waxaan leeyahay wax qodob ah oo muhiim ah oo aniga iyo ummaduba idiga hayaan ma jirto waxa weeyaan marka aad soo tallaabsanaysid aad soo dhaqaaqaysid aad arrin ka hadlaysid ee halkii ugu dambeysay ee kaa taagan tahay serious ummadda waxaa lala hor imaadaa macluumaad buuxa oo itus oo itaabsiiya baa loo baahayaa
لكن سوان هلايا وهم على سوق الدنيا مجرد سك هلايا يدقيستا وهم على سوق الدنيا مجرد أنا هو جروي وريا الصدري يا ولا الصدر هكذا صعتان وروح مشروعا بلارن إدم وربا أفرين وريل ما هذا ريال مدينة الجلسان ووردت في مشروع صعود مقلي هو ينو يقول لي هنا نروح كل نقي ما مشروع أنا قدام الجلسان حلو الجلسان وردت هسيرة وإيجا كفتر أنت هسيرة وإيجا كفتر نك وردت شيء بوينو نقلي يا هو يا 3 days بس 4 days كي يقول دبيبة ميريو هستا والله كا قاعدة يا لقى ما قاعدة دي والله بها بهالك ودولة يمرنا يا لكن سي حقيقة واحد هاي وإذا ونسوه لك سألونا قاعدة إن آنو سيدا يلا دعانو ما ميركو كتغي مشيك إنو نقف على النقضة يلا مشيك إن آنو سيدا يلا ونا أرنت نوع عن أفكيسة أين أوغا صوب حدي أفكيسة أيسان أوغا صوب حدي وأدو كتحدير لها وحوي عن هذا وانا anigu waxa loo arkaa sheekadan ee ila meereys ayaa qoto qoto ila meereys qoto qoto ila meereys ma maqli jirtay ayaan u arkaa laakiin sanimka weyn waxa leeyahay sidan leenooga qurux badan war leenooga qurux badan sidan in ay isku meereysanay inagu oo inu malabka iska raadino ma aha mid wanaagsan ya halkeen malabka raadinna dacar baa ku jirtay hadda hal ogsanaado xaqiiqdu dibadda way iskeeni doontaa een waxa weyn ninka waridaad leeyahay dad uurkiisa kuma jiro dadu kula uurkiisa kuma jirtaa ya waxna ma idan soo baarin way iska soo talaabsteen marka inaynu ka dhul sugno oo waxa weeyaan beentuna ma raagto oo ma dheereeyse ee runta ka dheereeyse aynu xogaa salka dhulka ku yarhayno inuu samirna ma ina qurux badnayn hata qoyda ay xiradi ya isugu hadba hadalkiisa si wata wali kama haarin hadana muxuu tiga sharci dama lahayn ninka wardaati fi sharci ma lahayn barasayskiisi iyo hawliisi de doodi suudan bay ugu jirtay way xareysnayd uu sugeeyay debnu heli sharci wari ma aqaan ku kalifay deen uu ceebta sameeyay iyo flagaadada iyo waxa uu sameeyay ceebta uu sameeyay isbeddelo maanta isagoo nin qaran ah waxay idii cadeynaya aniga wardaati fi dadka ugu dhow saaxiibka la uu abtiga yahay mar ehelka yahay in sharci laga qaadi aanu jirin abtinimadu waxa ma soo kordhinayso waa nin iyo kartidiisu magaalka ku galo waa nin iyo dhaqankii waa nin iyo qofba sida isku afkartaan hadda Soomaad fahmay adiga oo abtiya waxa adigu abti ku yahay maad oo abtiya waxa dhici karta 100 qof oo ayna hadda dameero meel wada taagan inay iska ka dhawaadaan sirta uu iyaga u sheegto uuna adiga kula wadaagin uuna ku sheegin uuna kuguma aaminayba ya maanta waxa laga yaabaa inaanu kaaga dhawaan laakiinse ummada lama hor iman karo lama soo fadhiisan karo sharci uu haystay iyo mu haysan waxyaalaha qaar waa secret waa wax qofka uu isaga u khaaso u gaara wax uu cid walba la wadaagayo oranayo maaha meel uu ka sheegayo hadda Soomaad fahmay meel aad hadda nagu cadeyn kartid oo su'aasheeda ah waa halkee ayaad ku aragtay haq Allahu Akbar waxa kadib ayaan isku soo noqonnaa eedaa ka bacdi hadda Allah ima marka hadaba muhiimadu waxay tahay in waxaad oranaysid aad ka fiirsatid oo wax weeyaan hadalka aad halka isugu dhintay iyo halka ugu quruxda badan ee gudisay gulaaladkiisa aad hadalka aad waxa weeyaan aad ka abaartid Soomaad garan waxa kale oo wadanka Sweden ee ku sugeeya warida TV ka soo hadashay inaan sheegatay inay tahay turjumaan hadalkeegina wuxuu dhignaayada laftirkeega sidaa wuxuu sheegay dad aan waxna ka qaadi karin waxna aan siin karin inuu leeyahay waxa iga qaatay sharci taasina waxa weeyaan waxaan leeyahay kan noqo inaad raadireyga aad tiri waxaan sharci kaama qaadi karto sharcina kuma siin karto intaas oo kun oo Soomaaliland ila joogta hadii ay sharciye ka qaadayaan ha ka qaadaan xitaa aniga igan doo een dawlgelin bixiyaan sheegay ummada Soomaaliland usii u shaali gelin horta turjumaan kala qaama qarin karo dhawaa qofka ku dhaartay buu turjumaya ku soo aqfariisanaya qof walbaaba kraakii ayuu hadlay qof walbaaba fikirkii ayuu hadlay qof walbaaba wixii uu oran karay wuu yiri intaas waxa ay intii Soomaaliland deriska ahaa asaw maqlaysan laftirkeega waxaan meesha ka badnay nimankii uu wanta ahaa oo iyagu ku kala jabsan arintan oo qaadan leeyahay waa beenti qaadan leeyahay waa runtii sharcigii baa laga qaaday sharcigii baa laga qaaday waa beenti waa beenti gacha haysa waa farsamo waa arimo farsamaysan arimo farsamaysan baa la yiraahdaa wariyare waxbaad ii sheega waa wala sax hadii xireen buu wuxuu kula yahay sharciga baa laga qaaday sharciga laga qaaday wuu weystay muxuu ahaa war sharciga laga qaaday muxuu yahay
ورواقاتشون يا ده ورتوكا غير ساق سبع الهوي ديسو ديسو شرعي ولا قال وحلا الله وحشر على قال ما تشوت اوكي يبو هون ان بين بين ماركا او هوراي سبر وباي عادستين او شيغان يغا خبل كسور باي ولا شي شبيه وحال مشو قفرين يا قضبا ان مكرسا هو شو دو اول ايو سوس كغلا ان قودا يا حردين رير سومالان وحي فكركينا كومنتيغي غلو وداغا دوول بوبا فكركاغا ديبو een arimaha waxa dambe soo kordhana way isla socodsiin doona hadaba sigaastay aataba inta maanta waxa lagu soo gabagabeeyay muqaalkeen waxa aad iyo aad diga hadalay daawashada muqaalka daawateen inta lagu gulbi doona muqaalkeen muqaalka gaadi Allah wuu talaymo waxa digidka sidaasiyo nabaadiino wul Soomaaliland howard Soomaaliland idilaha hantida.